بقولها ده انتو جوب بدن مقالنا شيكوين كي حكايات كي حيا بالك سو ديكتو ادي ادو مرة لاني مركا مرقامة اي تي دعوين عصوي حي عصوب بسوكر دي مركا يتي مرقامة بقول كها كورا قرشياش والغو كلا ير مقالنا سا مكا فتشي ضا هو يكون في عيني برهرنا يا دي قاد كبا بلين ما يقرش يالكيني ادي بس كلا دي ترو مودين طبعا انو دي تاتي وروني حابا كرون با inu dhintaa ba karoonayd labada inu dhintaa ba labada oo garoonaa kaas ay dhig kale leedahay oo mu dhintaa ba insu gabadh kale keenay waxa fabiro sheekadan waxa la yiraahdaa musayr haya waa nin haasla oo gabadh kale guursaday oo de waxan ku wari garan waayay sidoo sheego ay waxa jir jiray nin maal qabeen ahaa ninkaas wuxuu ku noolaa magaalada muqdisho haya dabatsana waxa ka soo gooday niyadiisa ama una wada dhimaad kasto ninka jeebkiisa koraba waxa badataa de inuu dumar badan uu ku hamiyo dabatana ninkani maalinkii dambe uu de rajadiisa ama riyadiisa aan dhahay waa ka rumeyay gabadh labaad buu isku taara waa guursaday de ninkan maal qabeenka gabadhan iyo ma ogolayn inuu noloshan de gabadh kale la soo gasho oo maalay waxyaabo fara badan iyo shakhsiyad iyo maseerkii waxba leegaya dabatana ninkii gabadhkii uu guursaday xataa iska daa gabadha ee reerkooda gabadha ee ninka reerkooda baan ka wadaayay isaga reerkoodii umuu sheegay allaalayo cid uu gabadha u sheegay maanay jireen gabadhii muddo qabay oo dankii warwarbay markaa ku qabata sheekada inuu gabadh guursaday aanay cid ogeyn dabatana gabadhii ilmay dhashay oo ilma labaad bay dhashay oo markasta ilma dhashaba warwarkii wuu ku sii siiyaadaa ni arrinta sideebad u sheegtaa gabadhan marka xaajiyadan uu qabaana waa xaajiyad yar kululo de baalahay ka rafaysa waxa uu la iman karo iska barakeysa aad iyo aad dabeetana ninkii haddana ilma saddexaad u dhashay de reerka reer ballaaran ayuu noqday nin imika guursadayba ma ahay de waa nin muddo ka hor guursaday buu noqday dabeetana gabadhiiba deeyada lafteeda xaggan hawl kaga furayso oo xilimaa la yoogaanaya xilimaad ee aniga caruurtayda aadna qaranaysa ilaa goorma tan qaliyay buuqi la yaqaanay bas bas ha oo de markay saragtay gabadhu xaq bay u leedahay inay lafteedii gabadh caruur la tahay de in la ogaado oo la bartaa de caruurta way u fiican tahay iyada lafteeda markaa halkan bay shaqada ka istaareysa ay leedahay anigu de had ma ma garanays ninkii dabeetana sheekadii ayaa la weynaatay muddo badan wuxuu warwareegaba maalmaan maxkamadda waxa dhacday rabiirow wuxuu yimid rag meel ku qayilaya inta badan qolada muqayiliyintu waa qolada inta ugu badan ee magaranaysa sheekooyinkii iyo xikaayadkii waxyaaba laga soo dhigto aad iyo aad mar alaadi markaa muqaamaan ay tii dhacdayn cusub waxay cusub bisoo kordhiya markaa ay tii muqaamaan boqolka ka wara qorshayaasha lagu kala yar magaranaysa marka fatiyada way ku fiican yihiin mar horanayaa haddii qaad ka baqbaleen mayo qorshayalkeenaya aad iyo aad dabeetana waxa dhacday ninkii markuu yimid nimankii qayilay buu la sheekaystay war iyo waramo xaaladda ka sheekeeyo maxaad haysaano khayroniyo uu sheekadii haysatay ayuu u sheegay anigu waxa hawshaas ay haysato oo muddan qarinayay oo waxaan kooliy dee xaaladdu way igu adag tahay halay caawiyo dadankana shuruud bay iga furan oo dad xilma la yoogaanayaaba lay leeyahay dadankana waxuu ma sheegi karo dee lafteeda shuruud ugu gubanayaa magaranaysa dabeetana nimankii baa ku wari warnay oo warsan lagu sii waxaad samaysaa gabigaaguba sakaraad iska dhig isdhigba waan dardaarmayaa dheh ninkii taladii la siiyey waa soo qaatay gurigii buu la yimi oo halkan buu dee jibaadayo tahay oo marba dhan isu rogay oo busta isaara oo waxaan kuuli islaantii aaway oo dee halkan baa dhowr cunto iyo haa dhakhtar yar loogu yeelo de waa la yar odayga magaranaysa dabeetana maalin labaadii buu haddana iska dhigay sidii qof xanuunkii ka daray oo xanuunkii ninkii waa ku siiyaaday oo aakhirkii wuxuu yihi ninkii maanta waan dardaarmayaa xaaladaydu way xun tahay geeri baa baan qarka u saaranaha dee caashay reerka iyagii u yeedh reerkoodii baa ninkii loo yeedhayo waan dardaarmayaa buu yidhi oo reerkoodii markii ay u yimaadeen inuu isarkay xaaladdu inay ammaan tahay oo inuu dirshiidku soo gaadheen imanka ayuu yidhi warni oo arrin baan idii hayaa mid ka midu horta gabadhu dira wuu yidhi gabadhu dira gabadha ayaa caruurta
صوكي هل كاتوغو هل كيوى لسوي غبديو ولا سوى تاكري ايام بسسس لسوي ايام ولا يا بيني هاي ديلانك غبدو موغين كالي تبتنا غبديو على كنا نو غبدن هاي هاي باليو نو برشونك سما حاسكي غبولي وأنا أقول لك تبون كي قبدي كل هالك سوي صوفة دايو and ويس قانين يسح كل عاش مقارنة عاش مسح قرمس ها هوست كلا دي ترى مودين ثوا إنه دين ثا تورهاني حابا كرهم با إنه دين ثا بكرهاني لوا إنه دين ثا ولا هو كرهنا كاسي دي كلا ده مودين ثوا إنه قبدي كده كيني واحد مقارنة إسا تبى ثنا قبدي سقو بيك هذا شو دي ما تشوكتين هوست كي يستمو يعني حالا دیو کواد کاتیو هر گن دی فامیل کی وافدیو دمیشیاشی سودگیاشی سودگو دی دیارن توی بلارن تا های مرکه مرتین مرکه لویه های دیوی نه دم کردنس حالا دوستنا دنیکی اودی موه مالن دنبوسی چوگ مال لب دنبوسی چوگ مال استحاد دنبوسی چوگو دی موه لانی دی منی موهای نه ماست حالا گه هواره لکن دنین وأختي سلمان وأختي مركي تاني كمان بسوف يعني ومان بسوف يعني أنا يسكت جيني صوف يعني أنا يا ده آخر كي كبوت تسيدي وكون غلين لا برهير الله لا بحاس الله ده كنا ديم لجوجي حد ده كنا لجوجي حي أنتي سن تسيدي بيكو هيركشة تاني كساحي بدي يصير مغيل أنت أنا وهذا عليه and تحاس كي سينة مسير ترسي ولو دو يوز كوانو دمانا ينا مغرانيس حطرة ها اذيا ما شاء الله سودو وادا لجانقات شركة تاليسوم محمل وحي كود دياريسي اذيق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بلكتيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر لإيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو ورركا عيارها يو أونلاين جيمزكا هدبا محمل صوغ الشجور جاجا حفيز كاجا يو جوب تعد الشقو فضلا نجلسو حديد نمبر كجابن 121